gunagadiya awaare sidoo kale korsi soo waxaan xusuustaa maalin maalmaha kamid waxaan joogay magaalada sheekoosh baan joogay waxaan ka imid qabr dahar sheekoosh baan joogay habeenkii sheekoosh markaan ku soo dheelmaday qisa xanuun badan baa ka naxday qisadaas waxay ahayd wiil nafti huraa oo intuu qolyihii la sumeeyey ku jiray dhamcay oo isaga laftiisu dee dalka way ku cusbaayeen naftood horayaashu markii lasoo dejiyey iyagu dalka way ku cusbaayeen hogaan bay wateen jihada iyo meeshay u socdaan iyo waxoodu wuu qorsheysnaa laakiin markii la sumeeyey ee xabadiina lagu bilaabay way asqoobeen nafti huraha soo fakaray wuxuu u yimid nin soomaaliya wuxuu ku yidhi walaalow waxaan u baahanay inaad biyo isiiso haye qoriga keen buu ku yidhi waa duleedka magaalada sheegoosh weeyaan qoriga haye keen buu ku yidhi wuxuu yidhi waayahay hooyo isii buu yidhi biyo qorigii intuu ka qaaday uu ku qabtay yuu weliba ku yidhi naagtiisina naayaa ii xidhxidh ninka naagtii wiilkuu ka itaa roonaaday ninkani wuxuu isyidhi ninkan haddaad disho etoobiya kuu garaabi mayso saa daraaddeed waxaad samaysaa ninkan isagoo nool etoobiya ugey ciidanka sheegoosh jooga isagoo nool ugey naagtii ninkii uu ka xoog badnaaday waa la xidhxidhi kari waayey gacantuu saa u qabtay markaa qorigiina uu ku hayaa wiilku wuxuu sameeyaa maxaan ku idhahdaayey kolba markay soo marayaan meesha geed buu qabsadaa geedkuu qabsado naftihurahaasi tooribu intuu iska soo saara kani buu gacanta kaga furaa uu geedka kaga sii daayaa wiilkiiyoo wada halbowloobay oo dhiig baxay yuu magaalada sheegoosh keenay ciidankiibuu u keenay ciidankii markuu u keenay yuu wuxuu ku yidhi dhegayso ninkanaan soo qabtay qorigeena caaglaha ana waan ku soo qabtay markay dhexda soo socdeen wiilku wuxuu dhaar ku maray naftihuruhu inuu xabsiga la galo habeenkaas soomaalidu waxay ku tiraahdaa ninkii lowga kaa guba xageshaa laga gubaa ninkii lowga kaa guba xageshaa laga gubaa waagii hore waa laga baqi jiray jaajuusnimada sababtoo ah go-aanka ONLF baa wuxuu ahaa in la dhafooriyo qofkii jaajuusa waa la dhafoorin jiray qof alla qofkii jaajuusa ama shacab wax u geysta ama halganka wax u geysta waa la dhafoorin jiray laakiin intii dambe haddana waxaa la yidhi ka dhimanaya waa innaga mar haddaynan uuna ahayn ninka jaajuuskii nin etoobiyaan oo xabashi uusan hayn si kale ha loola dhaqmo qaab kale ha loola dhaqmo kolo lasoo afduubo lasoo qabto oo dhowr cisho lahayo oo kadib inta la waaniyo la sii daayo kolo loo digo inuu waddanka iskaga cararo bal ha laga daayo baa la yidhi dhafoorinta intii la joojiyey dhafoorintu jaajuuskii baa sii batay jaajuuskii wuu batay wuu sii labanlaabmay wuu boqol jibaarmiy waxaa dhacday markaa wiilkii markaa uu yimiday wuxuu dhaar ku maray naftihurahaasi inuu caawa la galo maxaan ku idhahdaayey jeelka wuxuu ku yidhi ciidankii baa eeg balaabal dadkii ay kale naxariis badnidooda eeg ciidankii loo geeyey yaa waxay siiyeen cunno iyo biyoy siiyeen halkaa fadhiisa yidhahdeen ninkii dhakhtarka ugu yeedheen gacmihii meeshii uu mindiyaha kaga soo jarjaray dhammaantood way la wada xidhay wixii ay toli kareen way toleen wixii kalena balaster baa la saaray oo waa la xidhay markii taasi ay dhacday ayaa waxaa dhacday maxaanku dhahdayey inuu in la wareysto oo la yidhi haye bal waran ninkani wuxuu sheegayaa inuu qori aka kugu soo qabtay ciidani misaad ahaydeen xageed kale joogta wuxuu yidhi ninkani ani qori akay kuma soo qabanin marka waxaad inta badan la socotaan dadka grinofka wada ama silsiladaha grinofka wada waxaa ku sawirma silsiladaa ku sawiranta qoortooda shaarku iska qaaday wuxuu yidhi ani silsiladan waday grinof dhan baan watay ninkan hala weydiiyey buu yidhi grinofki meeshu geeyey waxaa lagu yidhi waryaa ninkan wuxuu sheegayaa inaad maaragtay ku soo qabatay grinof qore caagla aad noo keentay war grinofki keen baa layidhi wuxuu yidhi dhaar buu maray wallaahi billaahi ani ma arkin grinof ma qaynin ninkan caaglaha inuu watay kan waxaa la yidhi waxaas adeer dalkaa qab dadkaa qab ninkan waa ka way ku sawiran tahay labadiin adaa been sheegaya baa lagu yidhi maxay soomaali u tiraa bool khayaane ha qodin haddaad qodana ha dheerin ku dhici doontaana mooye booshii khayaane ee uu walaalkii u qoday isagii baa galay labadoodaba habeenkii xabsigay ku wada baryeen markii dambena isaga tolkiibaa dib looga magdhabay grinofki isaga tolkii ayaa dib looga qaaday grinofki muxuu faa'iiday soomaali waxay tiraa hooyadii figeeyow maxaad adigu faa'iiday ninka walaalkii ah intuu soo qabtay ee u yimid ee ku yidhi walaalow biyc
ay yiri qoriga keen haye haddii dooni biye ay yiri qaada qoriga oo biye si ay tu qoriga ka qaatay ku qabtay qoriga ee kixiye ciidanka Itoobiya u geeyay ee ciidanka Itoobiya ay si fiican ula dhaqmeen ee maaragtay toleen goobihii uu isagu kaga soo jarjaray mindiyaha ee maaragtay biye siiyeen ay baad siiyeen ay meel fariisiyeen xasuuqa Soomaaliyeed ee geeyiga ogaadeen ya cid aan ka qayb qaadan ma jiro qof walba inuu kaga qayb qaato inuu kaga qayb qaato